مدحوينها دولة جبلات كيرشابيل مدني علي عبد الله حسين علي جولا ومانت شركة دوميني شركة جولها وزيرة دولة جبلات كيرشابيل يا وحى وكهلي هذا الله مالمي يود بيه لسلاح مر يبره بالشدة كاسيو أهم شكلية إسبارات تعلينا إتهاي هيرشابيل مدحوين علي جولا وحسين يا وحى وشيء عدة لقطع إسبارات وحنا وشيء مدحوينها إن إتهاي قار كم إذا مدحوق دلك الصومالية إن أي دباتيان تدك كسفر يا ودوين كدك موين كدولة جبلات كيرشابيل سيدا دكتين با بريهان وحأدلو هذا الهاي إن أي كجران ديغانا دولة جبلات كيرشابيل إسباروين إيو جد قوي ومدر لغو لباي يا دكتي يا سادبك كوهايو ومدر سفر كا أمبا دادك كنول دولة جبلات كيرشابيل إن لسوي دي واح وباهواي فرنت أرنتاس وحبدانان هوسوا هادالناي وحاد اوغيدين إن بيان لغا سو ساري دقمدا عدالة مدحوين هادالك اوجوغي دوغب كردغنكا سراكيشا عيد مدى قلبك سيدة غيبوه دا كالدوان إياد أمان دادك ديغانكا دادك وحقرات كودا اوغم مهم سنة إني جوغين وحبدانان كلا هادالناي dibaatooyin kan ka jiro deegaanadan sida isbaarooyinkan ku soo noqday iyo dagaalada sokeeyo ka dhaco deegaanada dhamaan waa kala hadalnay umada bayaan waa laga soo saaray waxaan rabaa markii inaan si gooni ugu hadlo arinta isbaarada isbaarada la dhigto deegaanada Hirshabeelle yey u taalaya sa dhigta isweydiin mudan waxaan rabaa maanta inaan cadeeyo dibka lagu haayo umada safarka iyo bulshooyinka Hirshabeelle waxa ku haayo waa ciidamada militaryga qayb kamida waxay wataan dareeska dawladda waxay xiran yihiin darajada dawladda siisay waxay wataan gaadiidkii dagaalka ee dawladdu ay siisay garaam ay qaataan mushaare qaataan ummadena jidka ay u taagan yihiin oo safarkay dhibaayaan ciidamada magacoodii ku dheelaayaan dawladnimadii ku dheelaayaan state-kina waa suurad xumeeyeen oo isbaarada la Hirshabeelle la leeyahay waxaan rabaa inaan u cadeeyo ummada ku nool Hirshabeelle qofna uma taalo shacab ah qabiilna uma taalo maamulka Hirshabeelle heer gobol iyo heer degmana meel ay taalo ma jirto 12ka degmo ee xur ah hadda la joogo degme ay isbaarta lama jirto ee maamul ama heer gobol ama heer degme ay u taalo dowlad goboleedka Hirshabeellana wasaaradda maaliyadda ayaa laba kastam waxay u taalaa laba meelood tubta xeebta marto ceelad ay u taalaa tubta laamigaana balcad ay taalaa wasaaradda maaliyadda ayaana canshuur qaado waana mid dastuuri ah xaq loo leeyahay inuu state-ku inuu qaado xaq uu leeyahay waxaan rabaa marka military-gan madaxdoodii waa kala hadalnay dhibaatada iyo jagboyntayda ay dhigaayaan iyo jidgooyada ay dhigaayaan madaxda ciidamada qalabka sida waa kala hadalnay waxaan dhahna dhibkaan ay ku hayaan ummadde wax laga qabto wax laga qabtana ilaa haddeed ma jiraano dhibaatada weli way jirtaa waxaan rabaa markii inaan cadeeyo ummadda Hirshabeelle cid ay isbaara u taalo oo bulsho weynta kamida haba yaraatee ma jirto waxay u taalaa isbaaradu booliisku uma taalo nabad sugidda uma taalo shacabna uma taalo militaryga qaar ka mid ah u taalaa wasaaradda gaashaan dhigay hoos tagaan madaxda qarankana waxaa laga rabaa nabarka in la salsalaaxo kuma daawowye in la dilaaciyo ku daawobaahay isbaaradu cid ay u taalo foolka farta laga saaro hebel iyo hebel ay u taal in la yiraahdo sharciga la horgeeyo intaasaan rabaa maanta inaan u cadeeyo ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle runtii waan uga mahadcelinayaa ummada Hirshabeelle ku nool siday ula direen khawaarijta siday dalkan culays ka haystay ay gacan uga geysteen naf iyo maal ay isugu dareen waan uga mahadcelinayaa haddana wixii dhamaan in la dhameystiraa la rabaa inay wajiga labaad ee dagaalka ay naf iyo maal isugu geeyaan sida cadawga looga qaadi lahaa deegaanadeena rabaa inaan ugu baaqo waxa kaloon rabaa inaan iidana ugu baaqo waad ogtiin waxaan soo gaarayo
maaragta alarmey badan oo ubiga fatahadiisa ubiga fatahadiisana deegaanada ubiga ku xeeran in la oo diyaar garoobo biyaas xoog leh soo socdo ilay umada ka badbaadiyay in loo diyaar garoobo la rabaa ee ubiga labadiisa dhinac dadka ku nool ha foojignaadaano maamulada degmooyinka ee ku xeeran ubiga sida Balcad Jowhar Mahaday Jalalaq Buuleburto ilaa Beledweyne iyo deegaanada kale oo ka xageeya dhamaan ha loo diyaar garoobo fatahadaas sidii wax looga qabalahay annaguna istaydahan habeen iyo maalin waa u taagnaa doonaa insha Allah hadii la raali ka noqdo gacanaana ka geysan rab ka geysayna wax Alla waxaan awoodnaana ka geysayna insha Allah hadii la raali ka noqdo waxaan rabaa arrinta isbaarada ummadda Hirshabeelle sidii shabaabko kale ula dirirto ninkii isbaara dhigtay wuxuu la mid yahay cadawga shabaab uu la mid yahay halala diriro dawladda dhexna waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonto ciidamada militariga qaar ka kamid ah isbaarada dhigtay magacii militarigana ku dheelay magacii dawladnimadana ku dheelay Hirshabeellana suurad xumeeyay ummadu ku safraysana ku dhibaateynayo waa militariga qaar kamid ah in wax laga qabtaan rajaynaynaa hadii ay raali ka noqdo aad iyo aad u mahadsantiin maxamed ياسين مهدي محمد القلفة يونيفرسال تي في مجلة الجوهر